سلام آدو قيمة لي لغيستو كسية سيتاي مبالدين عرديد آسو سمسية شقالها سلادي دادال كود سوغيو سواح وحان لمانتي انتا صفقك دادير لاخترادو كسوغيسيو انتا او سريرها حانو سيحية بطن عافيمات سريعنا ربيجين هسلية ساكن امينو لغيستهن سوغيي ساعتان بهايستا والمحان كسورنا ابن الصوعو عن سكن آلا نقكرين دكتو آني سيقين سن حيسوه ديني قلبي ذا كسر مين ايان صبحا ساكا صباحي اوهينا قضو بضاينو لغيستيال برنامشكينا صبح نماينو كسو قادان دونو ايا كميدا واهسيقا يسيدا وقفضود ايادو قدوو بكرتو iyo qodobka 130aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaadka barnaamijkeena subaxnimana waxaad ku maqli doontaan heestan ka soo xulujinay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa annanu duub kabeerkiyo intuna barku igu yaal annanu duub kabeerkiyo intuna barku igu yaal soo qabta dhageystayaal qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa waasiga iyo sida ugu fudud ee aad isaga dawayn karto dhammaanba bini'aadamku way waasadaan mararka qaar kood balse waxay dhib noqonaysaa haday caado ku noqoto in aad dib u dhigato hawlaha ku yeela adigoo og caqabadaha aad kala kulmi karto hadii aanad hawlaha waqtigooda ku qabanin waasiga badan waxa taa u daran yahay caafimaadkaaga isagoo ku sababaya warwar kuguna dhiirigelinaya in aanad jimicsi sameynin ama waa aanad cunin cunto caafimaad leh hadaba waxaa jira baaritaano badan oo dhanka cilmi nafsiga ku saabsan oo qofka ka caawinaya inuu waasiga yareeyo isla markaasina uu isaga xakameyn karo dabeecadaha cool kaliya ha ku tashan inaad isaga xakameyn karto isxakamaynta kaliya mararka qaar kood waad ku gaari kartaa hadafkaaga balse mar walba ma shaqeyniso Ian Taylor oo ah dhaqtar cilmi nafsiga yaqaana waxna ka barta Laufenburg University ayaa ogaaday in dadka ay aalaaba qiyaasaan in awoodoodu ay ku tashan karaan taasi beddelkeedana waxaad isku daydaa inaad iska indhatirto dhanka xun ee hawsha u fikir inay yihiin kuwo muhiim ah qaybna ka ah gudashada shaqadaasi aad qabanayso laba dhanka wanaagsan ka eeg hawsha aad mar walba aad dib u dhiganayso Fuchia Sirius oo ka tirsan jaamacadda Sheffield ayaa baaritaan ku sameeyay waasiga muddo 15 sano ah waxayna ogaatay gabadhaasi in dibka aanu mar walba ahayn caajiska ama maamul xumo dhanka waqtiga balse ay mararka qaar koodba qayb ka tahay xakamaynta dareemaha qofka oo qodobka ugu dambeeya ee saddexaadna dhageystayaal waxa uu yahay qorshe si sameeyso
waadana teed inaad mustaqbalkaaga rajaynayso inaad noqon doonto qof isku toosan balse waa si qorsheysan kartaa hadii aad ogtahay in wax gaar ku ah oo kugu kalifayo inaad waasato waxaad u baahan tahay inaad la qabsato istaraatiijiyada cilmi nafsiga ah ee ah inaad si qorsheysato waxa aad qaban doonto hadii aad la kulanto wax kugu riixaya in aad iska deeyso agregestiyal intaas aynu kaga nimaadno qodobkaasi ee xubinta labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku eegi doonaa xubinti ahad kasta aad barnaamijkeena subaxnimo aad ku maqashaan iyana idku sharaxno idinkuna faahfaahino qodobada uu ka kooban yahay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkaasi todobaadkan waxaynu soo jeedin doonaa Sakariye Axmed Maxamed waxaana la falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed 10 kana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka ugu dambeeya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah qodobka 103aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa barnaamijka falanqeyntiisa ay gala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed oo aan jecelahay markii hore in barnaamijku soo dhaweeyo fadmaasanta walaan ku dhaweeyay sagriib Khadar intaynaan gudagelin su'aalaha aan ka weydiin doono qodobkan 103aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland bal markii hore waxaad guudurmad ku sameysaa ujeedada iyo macnaha waxaan baarsan yahay qodobkan bismillaah hadaan muwaadiniinteenaan xasuusiyo barnaamijkan si tooska ah inoo dhageysanaysan bay noo daawanaysaa qodobkani waa qodobkii ugu dambeeyay runtii aynu ku soo gabagabeynaynay casharadii dastuurka ahaa ee muddo dheer soo socday seen horaba soo hadalay dastuurkeena 103 qodob ayuu ka koobnaa ee qodobkii ugu dambeeyay maanta casharkan gudagalayna casharkii ku horeeyay waxaan ka soo hadalay dhaarta dastuurka aynu ka soo hadalay dadan muwaadin ku xasuusiyo oo 199 dhaarta dastuurka ah waxa runtii dhaarinteeda dastuurku u xilsaaray gudoomiyaha maxkamadda sare waxaanu ku dhaarinayaa oo dhaarta mari doona cid kasta dastuurku waajibida dhaarta dastuurka inay marto oo aan ahayn hay'adaha dawliga ah ama ba komishanka madaxa banaan leh ee xeerarka ku dhisan yihiin sida gaarka u dhaarta gaarka u cayimay sida gudida doorashooyinka kale oo xeerkoodu dhaar gaar u cayimaya laakiin dhamaan runtii saraakiisha kale runtii qaranku dhaartan way mari doonaan gaar ahaan dastuurkeenu wuxuu si gaar ah u soo xusayaa dhaartan waxa mari doona gudoomiyaha madaxweynaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku xigeenkiisa dhamaan sharci dejiyeyaasha oo ah 164 xubnood ilaa shir gudoonka ku jira gudoomiyaha maxkamadda sare xeeraliyaha guud runtii dhaartana waa tan soo baranay markay inaha kaga nimaadno maanta marka qodobka ugu dambeeyay inu geli doona runtii wanaalkii ugu dambeeyay qodobkan hadaba hadii aan ka xusiyo mabaadin waxaanu ka soo hadalayna wax ka duwan buu ka hadlayaa inaan taa mabaadinta u sheegan doonaya sababta waqadkuna qodobkii ugu dambeeyay waxaanu ka hadlayaa oo qodobkan xidhiidh leeyahay hanaankii culunteena dowladnimada waxaanu ka hadlayaa arrin beri hore laga soo gudbay iyo xaalad laga soo gudbay marka xaaladda laga soo gudbay hadaan dib isku xisbino casharadii saddexaad ayaan u maray markan aftida ka hadlanay aftidan kaga soo hadalay casharadii bilowgii saddexaad ee hor dhaca dastuurka in qodobada soo gaarin ayaa wax xidhiidh leeyahay runtii markan ku guda jirnay halka waxbaan ku soo taabanay aftida iyo sida uu dhacso qodobkani macnaha guud ku hadlaya waxa weeye xilliyadii kala guurku ka hadlaya tusaale ahaan xilliga kala guurku muxuu noqonaya dowladnimadeena waxay ku timid qaab oo tashi oo 1999kii waanagii intaynu burcafari tagnay shir weynihii la qabtay Soomaaliland mushamiciyada iyo beeladu isku yimaadeen ee Soomaaliland qaranimada lagu dhawaaqay wixii inta ka dambeeyay 1999kii ayaa waxa lagu aasaasay xil qarameed waa heshiis ay wada gashay beelaha Soomaaliland mushamaca Soomaaliland kaasoo lagu aasaasay qaranka markaa runtii lagu dhawaaqay jiritaankii madaxbannaanaysay Soomaaliland mushamiciyadu ay ku dhawaaqeen iyo beelahoodu xil qarameedkaas wuxuu dhisay kala mabaadiida aasaasiga ah ee dowladnimada hadaba waxa ku jiray xil qarameed ka muwaadin hadii dib u noqono in muddo kooban lagu soo sameeyo dastuur kumeel gaar ah kaas oo runtii marka dambe afti ku dhaqan gali doon rasmi ku noqon doona dastuurkii kumeel gaarka ahaa shirka booromay 1939kii oo ah shirkii labaad ee beelaha Soomaaliland isugu yimaadaan ee dowladnimada mabaadiida dowladnimada lagu aasaasay waxa ku xigay shirkii labaad ee ciga lagu doortay markii labaad ee runtii ka dhacay Hargeysa gaar ahaan guriga shaqaalaha kaas runtii markaasi markaad eegto halkaas oo lagu ansixiyay markaa dastuurka kumeel gaarka ah ee halka lagu ansixiyay dastuurka kumeel gaarka ah ansixintiisaas la ansixiyay ee shirweynaha lagu ansixiyay saddexaad waxay ka dhignayd in jamhuuriyadda Soomaaliland runtii uu yeeshay dastuur kumeel gaar ah oo xad qarameedkii aynu ka gudubnay dastuurka kumeel gaarka hadaba wuxuu tilmaamayaa sidoo kale in wali waa kumeel gaar ah rasmi ah ma hayne in afti loo qaadi doono afsidaas marka loo qaadana uu dhaqan gali doono
هدي مركزي ده شعب كونس شعب كارنتي أيان سحنا يا صافا دستور كل سنة سنة مواد صابرناي رابطانك شعبك يكل سنة أي شعبك يا قرن قرن ماذا أشجده ده أسمع يستني كل سنة أودنا شعبك جانته كل سنة صابرناي سأوجد شعبك يجا أودد موجنا يا يا أيانتي وحلا صابر ده إن دستور كي يحكي شيء أنا يقعد أيان وأنا لعدة يا رنتي مركز ما أنت لعدة يا لقدر واقعي ayuu dhagan galay ayuu qodobka xusay yaa dastuurka waa dastuurka nimanka ay runtii aanu haysano wanaag u codaynay koostankii bishii shanaad 2001 iyo noocdaynay waxaanu dhagan galay bishii lixaad 13kii 2001 ayaa rasmi ah u dhagan galay oo markii lagu dhawaaqay sida rasmiga ah runtii loo soo saaray bayahay natiijada afsada oo 97% ayaa noo codaynay runtii in dastuur kan aan runtii sida ku ansixinay shacab ahaan oo aanu qaadanay afti shacab baan ku yimid waxa kale oo tilmaamaya qodobkani muddada hore aanu sheegayno haddii aftidu ku dhici weeydo ku qabsan weeydo muddo lagu tala galay dastuurkan 3 sano ku meel gaar buu si shaqeynay ku meel gaarka ayaa 1997kii la sameeyay waxaanu ka koobnaa kan maanta uu ka badnaa wax ka koobnaa 156 qodob ka koobnaa inuu si ku meel gaar uu si shaqeyn doono ay tilmaamaya qodobkan sidoo kale xilliga kala guurka kala guurkana waxa loo la jeedaa hanaankii beelaha laga guuriyay in dowladnimadu hanaan beeleed xitaa xildhibaanada iyo xeerdajinta hanaan beeleed lagu soo xulay iyo nidaamkan dowladoodanba hanaankii beelaha laga guuriyay waxa loo guuriyay hanaankii dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan waa hadii shacabku soo doortaan goleyaashoodii madaxweynahooda ayaa loo guuriyay markaas ayay dhaw kala guurki si markaa lagu gaaro sharciyad ama dastuur rasmi ah oo dimuqraadiyada oo goleyaasha lagu soo xushay madaxweynaha habkii beelahan aanu uga tagno ayaa markaa ay muhiim u ahayd dastuurkan in afti loo qaado kala guur baan keenay markaa in habka in lagu guuro hadii aftida lagu guuleysto hadii aftidaasi ay muddadaas soo gali wada 3 sano ay dastuurku shaqeynay ku meel gaarka ilaa gabadhayay runtii habkan beelaha wuxuu dastuurku laftiisu sheegayaa isla qodobkan aan ka hadlayaa farada labaad ba ka hadlo xaleedahay labada gale wakiilada guursada ayaa muddo kordhin u sameynaya dastuur ku meel gaarka muddo kordhin bay ay sameynayaan oo dastuurka ku meel gaarka la sii isticmaalo 3 sano ka badan markaa ay suuragal weeydo kadibna deesad labada kun bay ku eegay 3 sano 1997 balse sameeyay 3 sano labada kun bay ku eegay labada kun way qabsoon weeydeen in aftidii la qaado xeerkeedii guddoomiyaha la soo diyaariyay sidoo qodobka 156 dastuurku sheegayo kadibna maxaa dhacay hal sano kordhiyeen dastuurkaas kadibna 4 sano shaqeeyay ka dhigantay hal sano kordhiyeen waana sababta keentay aftidii la qaban lahaa labada kun in la qabto labada kun iyo kowdii horta qodobkan taasu ka hadlaya waxa kale oo qodobkan ka hadlaya inta muddo kale guurka lagu jiro nidaamkii beelaha laga guurayay xildhibaanada sharci dejinta iyo dawladda baa lagu soo doortay waxa lagu guurayay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo hal cod iyo hal qof inta lagu jiro hadaba nidaamka beelaha dastuurku wuxuu dhigayaa hadii ay dhacdo goleyaashii guursiga wakiilada qof kamid ah in xilkii waayo geeri ku timaado ama baa ku timaado isagoo shuruudi lagu soo xushay mid kamid ah dastuurku meel gaar ka dhigay marka shuruud lagu soo xulanayo mid kamid ah hadii shuruudihii markaasi ay buurta daadi iyo ma taqaanaayeen aqoontii iyo sidoo kale hadii ay timaado in dambi ku dhaco xilkii baa laga xayo ma uusan casilaba hab beeleed baa lagu soo buuxinayaa beeshii keentay in beeli ku salaysnaayeen ayuu baa soo buuxinaysa marka inta kale guurka hadlaya sida ay waxu sida hanaanka dawladda iyo mamlakadeedu soconayo sidoo kale waxa uu tilmaamayaa runtii halkan oo aynu ka baranaynaa hadii madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ku timaado xaaladaha lagu xusay qodobka 68 xaaladahaas ma waadna dad dib u xusato waa xaaladii madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa xilka ay ku waayeen geeri baa kamid ahayd xadgudubta suuriya galaan oo goleyaasha sharci dejinta inta ku qaadaan xilka xayoomiyaan xilka ay ka xayoomiyaan ama labada is casilaba gudoomiyaha guurjida ayaa madaxweynaha sii noqon doona runtii farada afraad ee qodobkana sida aynu soo sheegnay waxay tilmaamaysaa hadii madaxweynuhu markaas sababaha aynu sheegnay uu xilka ku waayo in guurjidu gudoomiyaha guurjidu labadiiba hadii mar isku mar labadiiba xilka waayeen baa laga hadlayaa madaxweynaha ku xigeenkii qodobka 68 sheegay hadii geeri labaduba ku wada ay ku timaado ama baa ay ku timaado inay sacsilaan labaduba waliba aqalku ay ka aqbali doonaan oo runtii marka kowaad hadii diidan mar labaad kana ay muddo halbi gudahooda keenay saddex bilood gudahooda keenay doonaan marka labaad inay ka aqbalaan waajib hadii saasiilaan labaduba iyo hadii markaasi xilkiiba laga xayumiyo xad gudub galaan labaduba hadii waayeen defaakiiba ku dhacaya qaranka hoggaankiisii sare marka gudoomiyaha guurjida ayaa markaas soo buuxin doona muddo kooban ku qaban doona runtii 68 dastuurku sheegayo qodobka 89 doorasho ay ku qaban doona marka xaaladahaas kale hadii yimaadaan ayuu ka hadlayaa sida loo maareynayo ee dawladdi markaa hoggaankeed cid la wareegaysa oo inta kale guurka markaa lagu jiray weeyii sidoo kale wuxuu ka hadlayaa qodobkan markaa deeqto xeerarka hore ee 1999kii ka horeeyay ee dawladdi hore ee runtii Soomaaliye aanu markaa mid ka ahayn jirnay markaa dambe xurriyadeena berigii hore aan ku darsanay markaa dambe kala soo noqonay 1999kii bishii May shirkii aanu ku burca lagu qabtay qaranimada Soomaaliya dib loogu dhawaaqay xurriyadeeda iyo dib loo soo noqotay qaranimada ee jiritaankeedii xeerarka xilliga aanu ku dhaqmaynay dawladda hore aanu walaalaynaan wada lahayn dawladda hore wax badan baan ka dhaxeeyay wiilna wax badan baa suu ka harsanoode kulli oo ay ma doontaa in la kala gurto oo waxaanu lahayn diyaaradihii iyo maraakiibtii iyo hantidii wadaagan oo dhan wali laakiin xeerarkii ayuu tilmaamayaa dad suuqodobkan inay si shaqeynayaan dawladdeenu hal mar ma wada yeelan karno xeerarkii dawladdu dhan
aqalkii baarlamaanku malee awooda inuu mar kaliya wada sameeyo intaas oo xeer baa jiro runtii ahnaanka dawladda lagu maamulayo marka si inta muddada qaranimadeenu ay xoog yeelanayso si socoto xeer koran ku shaqeynayna een waa intaani ka horumeynayna naamka hor dictator buu ahaa xeer badan oo xuquuqaha lagu laalay baa jiray iyo xurriyadka xuquuqda oo dictator buu ahaa shariicada sidoo kale waxa jiray meelo badan wax loo dhimay intaani ka horumeynayna shariicada iyo xuquuqda muwaadiniinta nidaamkeena inuu kan wada muradi ku dhisan yahay iyo xurriyad iyo shariicadu asaas buu yahay oo si shaqeynayaan xeerarka hor intaani ka horumeynayna oo in si adeegsan karnaa laakiin qodobkan wuxuu tilmaamayaa muwaadin in si degdeg ah aqalada sharci dejintu ay u soo saaraan xeerada suurku waafaqsan oo xeerarka hore marka xeer halkiisa buuxinaya aqalada baarlamaanka inuu sameeyaan ba kii hore meesha ka baxayaa ee dawladii hore oo laalmaya taasina mas'uuliyadaan waxa iskale aqalada sharci dejintaas kale waa mas'uuliyadeen u dooran in xeerarka qaranka ay dejiyaan sidoo kale runtii marka laga hadlayna ciidan hadaba waayo hubinaysa in ka horumarin xeerarka hore ee nidaamka hore ee dictator aynu ku sii shaqeynaynaa ee dawladii hore aynu isku aynu wada waxaan jirnay aqalada xeer dejinta way naga wada dhixiyeen inuu xeerka una lahayn marka ku sii kumel gaar aanu soo isticmaalnaa inta aynu aynan xeer rasmi ah aynu yeelan xeerarka bedela waa ay mas'uuliyadda cid dalay in xeerarkan hubiso inuu waafaqsan yahay suurka ayaan kale sababtu suurku shardi buu ka dhigayaa haddii xeerada suurku waafaqsan yahay xurriyadka iyo xuquuqaha iyo shariicada ayuu sii shaqeynayaa haddii kale ma shaqeynayaan marka qodobada qaar baa laga yaabaa in ay dhacdo inay ka hor yimaadaan xeerarka hore sida xeerka ciqaabta saadaan soo qaato ama xeerarka madaniga oo kale dastuurka inay ka horumarinayaan shariicada iyo amba xuquuqda dastuurka qofku lahaa marka cidda mas'uuliyadda saaranta waxa weeyaan waa xirfadlayaasha sharci marka sharciga dabaqayaan sharciga lawyerada kamida ama qareenada garsoorayaasha kamida xeer laalinta kamida sharci dejinta iyo mas'uuliyadda qaranka oo kamida marka xeerarkan adeegsanayaan waxa ka reeban saaran xeer laalinta kale inay u cuskato iyadoo dacwad oogaysa ama qof dacwad ku aadeenaysa qodob ka horumarinta dastuurka oo qodobadii hore ee runtii xeerarka hore ee ku dhaqmanay xeerarka ciqaabta oo ku hore inay adeegsato way ka reebantahay iyada laga rabaa marka inay hubiso in xuquuqda ka horumarinayo qareenko kale inuu adeegsado maaha xeerarkaas qodobada ka horumarinaya markaasi dastuurka ee kamid ah xeerarka hore ee ku dhaqmano maxkamadda kale inuu go'aanadeedu u cuskato ama maxkamad dhexda adeegsato maaha xeerjintu inay adeegsato maaha golaha wasiirada iyo madaxweynuhu inay adeegsadaan ku saleeyaan maaha ama wartooda iyo go'aanadooda maamul ama dikritooyinkooda maaha macnaha taasaa laga wadaayo dadka dee aqoonta u leh shuruucda ayaa u leh waajibaadka ugu horeeya u leh baahda cadaaladda ayay ku dhacaysaa runtii markay dabaqayaan inay ka digtoonaadaan arrintaasi haddii kale xadgudubda suuriyaala ka dhalanaya runtii marka laga hadlayo sidoo kale waxa uu tilmaamayaa markaasi markaad soo ururiso inahaasaynu kusoo koobaynaa marka qodobkani mawduucaan wuxuu ka hadlayo runtii waxaanu tilmaamayaa xilliyada kala guurka ee ay isbedelayaan ee runtii dawladdii hore iyo inagu saynu sharci shuruucdii ee dawladda hore saynu isku dhaxlano amba ilaa intay sii shaqeynayaan inuu qaadan inuu ka hadlayaa wuxuu ka hadlayaayo kale nidaamkii beelahabka looga guurayay iyo xilliyada kala guurka waxyaabaha dhacaya sida loo maareynayo iyada suurkan imika suu dhaqangal ku noqonayay buu tilmaamayaa runtii mabdahaan markaad eegto ama aad soo ururiyo aad uda garaaqan maadsantahay waxaan jecelahay sida ku xusan faqrada afraad ee qodobkan xaaladaa ku xusan faqradaasi weli wadanka hore moo soo martay xaaladda dan muwaadin ku xasuusiye waxa weeyaan waa su-aal aad muhiim ah waa xaaladda ay imanayso laba xaalood baa imanaya waa xaaladaynu lahayn dib madaxweyne qodobka 60 uu sheegay ahayd madaxweynuhu sababaha xilka uu ku waayi karaan bay ku-xigeenku haddiiba ay dhacdo inay labaduba xilka waayaan madaxweynaha ku-xigeenku qodobka 89 haddii qodobka 68 markuu sheegayo in labaduba xilkooda waayi karaan ama mid kamida waayi kara horta siduu sheegayo hadday labaduwada waayaan runtii dee guddoomiyaha guurta iman doono muddo lixdan cishaa kusoo qaban doorasho kusoo qaban qaabin doona iyadoo de geeri ku timaada ama labadiiba ay runtii golaasha cujintu xilka ay ka xayibaan iyagoo xadgudubta suuriya galay amaba iyagoo labaduba isacasiloyo laga aqbalay ayaa markaa ay keensan kartaa inuu soo baxo in jagooyinkii madaxweynaha ku-xigeenka dalka hogaamintiisa ay banaanaato tanna waxay imanaysaa marka in guddoomiyaha guurtiisa ku siisumo maadaama yahay maamuuskii labaad isaguu leeyay maamuuska koowaadna madaxweynaha ku-xigeenka leh mar hadduu maamuuskii koowaad dadkii la meesha ka baxeen dee isaga maamuuska koowaad yeelan saasuu ku buuxinayaa xaalada horta waa xaaladaas in dalkeena kama dhicin weli madaxweyne iyo ku-xigeen aanu leenahay ismay casini labadana geeri kuma doomin ilaahay kuma keenaba marar badan waa dhici dadku inuu isku mar geeri ku hoo timaado ama shil ay ku yimaado ilaahay kuma keene mana dhicin labadaba in impeachment lagu qaado de xilkaysaa ku waayaan laakiin waxa dhacday arrin usla qodobkani ka hadlayo oo ah in madaxweyne kamid a madaxweyneyaasheeni ay geeri ku timid cigaal ilaahay oo naxariistee xilliga qodobka waxa la dabaqay 89 arrin guulana runtii waa ahayd oo markii ugu horreysay qodobka la dabaqay laga shaqeysayahay wuxuu sheegayay qodobkaasi haddii waa 89 haddii madaxweynaha ay geeri ku timaado muddada labada sano ee ugu horeeya saddex sano ee ugu horeeya madaxweynedigsa marka kujira shanta sana madaxweyne ku-xigeenka ayaa buuxin doonaa waxaan u noqon doonaa madaxweyne ku meel gaara saddex sano ugu horeya hadii madaxweynuhu geeri ku timaado amaba ay ku timaado dee in xilkaba laga xayuubiyo kale tusaale ahaan oo xadgudub galo hadday ku timaado basababihii ku waayayey ama usacsilabadii kumeel gaar buu ahaanaya marka laakiin labada sano ee ugu dambeeya hadday ku timaado xaaladahaasi waxaa noqonaya madaxweyne rasmiya madaxweyne ku-xigeenka
وصابته ظاهر يا ركون غضي متحبينه ساسح صابته عيق على بعضه سنة وقت بيمزح ليه كيس أي جير كتب دلها ونحرسته كان دستور كان يحشي جي إنه مدحني كحين كل بعض سنة وقت بيا يسوق ومدحني رسميا نقطونه كحين كده حوكي منايا كحين كنا مدحين وحوك صور دح مجاها بدونا أغلد وكيلده أغلد جورت ذي وكيلده توضا فلسطين أي أسحين دونا كديمنا أحمد يوسف شنو ساسو كيم بعد ضفير صو وكيلده على قصوى مجاهاي كديمنا سفري وده ترجع شيء وكيلده جورت ذي وأسحين أحمد يوسف يسير خمتي إن هدي ديدانا مدة كديب أيو سرع أيو هذا حبين كلا أيو كده مجاعبي هذاك أدوه ديدي كلا الموت كلاش قف كلا وو مجاعبك حبين هذا نمد حبين مرة بعد حبين كلا إنه كم مجاعب وود ليج هذا نمر كلا أنسحين دهنا واسد الظاهرين وكل مرة كان مد حبين هو عدى حالة داسي أحمد يوسف ياسين وكحيك كون نغلي ومد حبيني مد حبيني هني مد حبيني كحيين كني صد حاد يعني أوران كلا أي هاين نمر كها هذي أي مادة أنا دسول كينو كهذي ساعة ساعة رنتوا عدى حين تاسي وانك ثي خضر غضب كان محافة إداهي إنه كبرن كرنا يبشدونا كبرن بسم الله أرت غضب كان وحنو كبرنا نا الصور كين المانت كدق من لا بقولش تك غضب كغضب ككهواني شدو كيمي وحو كيمي يعني كبرنا مو بعدين أود ده دو كيمي دعوت كعك شعب هذا عفتو قاعدة مو بعدين إنك عفتو قاعدة إنك عليه وحو حبرسين يعني هملاديني أود دني شعب يمسير كيني قرن إنه قاعدون لهين أيو حبرسين يعني هم تيسدوا كلا وحنو كبرنا نا dastuur kan shaqeyntiisii dhaqangalkiisu inay bilaabatay markii afsada loo qaaday oo ahayd si rasmi ah u dhaqangalay bishii June 13kii 2001 aftina aynu qaadnay inoo aynu codeynay bishii May ee runtii 19kii 2001 boqolkiiba 97 aynu yes ugu codeynay runtii waxaan ka baranaynaa sidoo kale xilliyada kala guurka qaabka dastuurkeenu u dhigayay in runtii ay u dhacso ama loo soo buuxiyo golaha haday banaanaadaan oo kale habki beelaha lagu guuriyo habki dumuqadeed loo guuriyana uu ka hadlayo taa mabaadiinta way ka baranayaan waxa kale ka baranayaa runtii hadii ay dhacdo madaxweynaha ku xigeenkiisa inay geeri ku timaado labadaba ama impeachment lagu qaado ama ba xilka iska casilaan hanaanka habka loo soo buuxinayo aqalka ama madaxweynuhu kaliya ay ku dhismaado geeri wanaaga tusaale ciiga ilaahay u xirto soo qaadanaya daahiriyaal iyo xamsiisa ku yimaadeen ayaynu ka baran doonaa waxaanu ka baranaynaa sidoo kale muhiimna inay shaqeynayaan xeerarka hore Soomaaliya ilaa intaan u xeerar ka yeelanano markastana waxa waajib ku ah aqalada wakiilada ee guurta inay xeer si degdeg ah u sameeyaan sadex sano aqaladu xeer badan bay sameeyeen wax badan way dhimeen runtii oo ay tahay inay qabtaan xeerarka horena la sii isticmaalo meel la adeegsan maayo mubaadin intay ka hor imanayaan shariicada Islaamka iyo xuquuqda asaasiga ah sababtoo ah nidaamka hore dictatorku wuxuu ahaa mid labadan boo xudhimay waajibaadkuna wuxuu saaray marka xirfadlayaasha sharci ayaa ugu horeeyay maadaama iyagu aqoon leeyahay marka adeegsanayaan waynaan isticmaalin adeegsan iyo aqalada xirjinta iyo gaar ahaan iyo guud ahaan badee masuuliyiinta qaranku ama hay'adaha qaranku way ka reeban tahay hadii kale xadgudubta suuriya noqono saarunti marka laga hadlayo inaha san ku soo ururin doona runti waxa laga baranayaa mufhimka guud ee ka qaadan karno qodobka Turkiyo shariga intina waafaqa dowladaha Afrika ka duwane dadka ta Soomaaliya Iskutubni Dabaan Kutu Aistami Iskutubni Dabaan Kutu Aistami Inta sinadigistiyal waxay nagu dhameeyeen Muhammad Amin Abdulqayn Hussein oo ku dhaafaya heesta Naabka Aashiqa iyo fanaanka Abdi Maxamuud Magan Abdi Farash barku iguyal
نعبك نعبك عاشقو نفتي قول اللبية هاي إني نوح سنكرية نفتي قول اللبية هاي إني نوح سنكرية اللبيه هاي مي نوح سنكريا نفتي يقول اللبيه هاي مي نوح سنكريا الله هاو نصيب كيغا نمعلقوهم قوبيو وكتقين نغبغ صديي الله هذا نصيب كيغا نمعلقوهم قوبيو أكديقين أغبغ صدي أكديقين أغبغ صدي نعبك عاشقو نفتي قول اللبيه هاي مي نوح سنكريا نفتي قول اللبيه هاي مي نوح سنكريا نفتي قول اللبيه هاي الله هذا نصيب كيغا نمعلقوهم قوبيو أكديقين نغبغ صدي الله هذا نصيب كيغا نمعلقوهم قوبيو أكديقين نغبغ صدي أكديقين نغبغ صدي نحلي أني جايكو تشيرين واطي نصيب حمو نعسو ذي تلاضوي أني جو نبعاشيو نحلي أني جايكو تشيرين واطي نصيب حمو نعسو ذي تلاضوي سيدانا نيجو غنحي أمبا غنو ناولي سيدانا نيجو غنحي
Oh,